bandhigga waxbarashada kulmiso sanadkii 4aad ee qabanayaan midowga dugsiyada gobolka Banaadir ayaa maanta ka qabsamay magaalada Muqdisho waxaana ka qayb galay wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdul Qaadir gudoomiyaha midowga jaamacadaha aqoonyahanno mas'uuliyiin ka socda isbitaalada dalka jaamacadaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir macallimiin waalidiin arday fara badan oo sanadkan qalin jibinaya iyo dadweyne kale bandhiggan ayaa sanad walba lagu dhiirigeliyaa ardayda jaamacadaha galaya oo u diyaarsan waxbarashada ugu horeyn gudoomiye ku xigeenka midowga dugsiyada gobolka Banaadir Cabdinuur Cali Maxamed ayaa daafuray mowduuc gaar ah oo ay muhiimsan yihiin takhasuska ku haboon ardayda oo runtii halka ujeedina iyo doodo runtii ay ka dhici doonaan iyo sidoo kale mowduucyo ku saabsan maadaama dalkeen oo dal barwaaqo uu yahay sidii ardayda Soomaaliya ay uga faa'iideysan lahaayeen kulliyadaha kheyraadka dalka ah gudoomiyaha midowga jaamacadaha dalka Dr. Maxamed Maxamuud Bidey ayaa bogaadiyay in ardayda doortaan kulliyadaha kala duwan oo ay bixiyaan jaamacadaha dalka waxay ii tahay sharaf maanta inaan idinkala soo qayb galo barnaamijka bandhigga kulmis waa barnaamij aad u qiimo badan runtii looga qayb qaadanayo sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta waxbarashada dalka waxaan aad u bogaadinayaa midowga dugsiyada gobolka Banaadir oo runtii waa lafdhabar waxbarashada dalkeenna anoo ku hadlaya magaceeda waxaan aad u soo dhaweynayaa ardayda sanadkani ka soo baxaysa dugsiyada sare inaan raalli soo dhawaada ku soo biiray jaamacadaha dalka kulliyadaha aarsan wax badan baa ka helaysa wax badanna waa ka qaadan doontaa haddii aan la idmo gudoomiyaha bandhigga waxbarashada kulmis xasan cali axmed ayaa dhankiisa goobta ka hadlay ka Banaadir waaxda waxbarashada iyo madasha mutadawiciinta soomaaliyeed waxaa sharaf iyo raageen iyo karaamo u ah ka soo qaybgalka ay nagala soo qaybgaleen jaamacadaha iyo ardayda sanadkan qalin jabisay 23 iyo 24 waxaan leenahay dhammaantiin dhexjoogiina iyo ka soo qaybgalkiina sharaf ayay noo tahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahadcelinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh aad nagala soo qayb gasheen guud ahaan gaar ahaan wasiirka iyo agaasimeyaha iyo aqoonyahanada iyo bahda waxbarashada oo maanta waqtigooda soo horeen iyo shirkadihii taabageliyey dhammaan waxaan leenahay soo dhawaada gudoomiyaha midowga dugsiyada gobolka Banaadir Ustaad Cabdulqaadir Maxamed Xasan ayaa madasha ka sheegay hadafyada dugsiyada gobolka Banaadir u degsan iyo waxyaabaha kala duwan oo ay ku haminayaan annaga ujeedadeennu ay tahay ka shaqaynaa kow tacliin horseeda isbeddel togan waxyaabaha aan rajaynayno inaan gaarno waxay tahay inaan gaarno tacliin sababta isbeddel togan suuragal ma aha 30 sano tacliintaan soo wadnay maalintii lasoo bilaabay halkay taagnayd inay taagnaato waxaan rabnaa tacliin beddelaysa ardayga akhlaaqdiisa dhaqankiisa hadfekerkiisa wadaniyadiisa iyo higsigiisa fog intaas hadday beddeli weydo tacliinteena calaamad su-aalaa saaran waxa aan ka shaqaynayno u halgamayno har iyo habeen usoo taagana waa midaas waxaa kaloo ay ujeedooyinkeenna ka mid ah adeeg waxbarasho oo loo baahan yahay adeeg waxbarasho oo loo dhan yahay gaartana guri kasta oo soomaaliyeed inaan ka shaqayno oon tiigsano helidda adeeg waxbarasho oo loo dhan yahay oo gaara guri kasta oo soomaaliyeed kale inaan xaqiijino halku dhega noo qoran ee ah bare tilmaaman iyo arday tusaale ah labadaa haddaan helno tacliinteennu tallaab fiicanay qaaday ugu dambeyn wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya faarax sheekh cabdulqaadir oo ka hadlayay gabagabada bandhigga ayaa u mahadceliyay madaxda dugsiyada gobolka banaadir ballanqaadna u sameeyey ardayda sanadkan qalin jibisay waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa midowga dugsiyada oo xil weyn iska saaray wacyigelinta ardayda iyo sidii dugsiyadeennu ay u noqon lahaayeen dugsiyo qiimo leh arday fiicanna soo saara sidoo kaleeta waxaan aad ugu farxay in barnaamijkan ay iska kaashadeen oo iskaashigaas horteenna ka muuqda uu ku yimid soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliya maxay tidhaahdaa far keliya hool ma dhaqdo
وجدير يا إسكاشي أيه نكوجا رينا وها عن ربنا مركا آدي آد يفرح جلسي إسكاشي جا أنت عليك سورة جلي إن لغصة من مناسبة وين الصوماليات أو إكملين كوار هرفة دي كوار جبلة ذلك جوجو قبلها إن إسكولارشيب لسيو صدحكم أو قبلها بس وإذا يستعاولش ما مغلصة صدحكم أو قبلها أيها وحالصين يا إسكولارشيب لحريرة تببرك معلم ماذا يتببرك عاصمات وعن مركلة يا مركلة وهم بليين يا من يودك سيادة إيو بعد واحد برشد قدهان توت إيو هذا إسك كاشا دي كلان كان وحان جعلهين مستقبل كيما مستقبل ونالسان أول غضو وأسسيدا وشقين الدمانتين آدي آدي يا دوم عسنتين بندقنا وانو فرياي جلو شاكر ربهن تدلسان وضيش